xukuumadda Soomaaliland ayaa si rasmi ah magaalada Ciirgabo uga bilowday raafka dadka aan u dhalan Soomaaliland sifada sharci darrada ah u jooga kadib mudafar 18 cishaa oo fursad loo siiyay inay ku diyaar garoobaan ciidamada amniga ee gobolka Sanaag ayaa maanta bilaabay ururinta dadka aan u dhalan Soomaaliland iyagoo sheegay inay fulinayaan amarka xukuumadu soo saartay taliyaha ciidanka booliska gobolka Sanaag Saleeban Ducaale oo Baxle iyo taliyaha laanta socdaalka gobolka Saciid Ciigan Maxamed ayaa wada jir u sheegay inay diyaar u yihiin fulinta amarka xukuumadda gobolkan ay ka saari doonaan cid kasta oo aan sharci ku joogin taliyashana waxay shacabka gobolka ugu baaqeen inaanay qarinin dadkaasi sharci darrada ku jooga gobolka sidoo kale dhamaan ay imari doonaan deegaanada gobolku ka kooban yahay saaka ciidankan waxay u soo diyaar garoobeen oo ay faylkan u taagan yihiin iyagoo ah ciidankii buluuska ee gobolka ciidamada kale oo buluuska oo iyaguna gurmad shaqo u yimid halkan inay hawlaan naga gacan siiyaan ciidanka immigrationka dhammaantood halkan waxay saaka guddoomiye ugu soo diyaar garoobeen inay fuliyaan go'aankii dowladdu ka soo saartay dadka aan dalkan u dhalan ama sharci darrada ku joogay Soomaaliland gaar ahaan gobolka Sanaag hawshaasaan guddoomiye saaka diyaar u nahay doorka aanu ku leenahay buluus ahaan iyo ciidan immigration ahaan anagoo iskaashanayna inaanu sida sharcigu ogol yahay aanu fulino waxaan bulshada gobolka Sanaag ku leenahay cid kastoo ay dadkaasi u shaqaynayeen cid kastoo ee hela ahayd ama ay ku xidhnaayeen yaan la qarinin cid aan sharciga dalka ku sharci u haysan joogista dalka la waxu sharciguna furayaa inaanu gacanta buluuska iyo gacanta immigration-ka gelino waxaan leeyahay cidii haysa dadkaas ee weli la wareegaalana se mandate-ki ama muddadii loo qabtay ka dhamaatay in la keeno waxaana bulshadu isla dhex maraysaa qadad baa la daayey cid aan sharcigu dayn oo la daayey ma jirto saanu ka warqabno waxa ku eeg dhadhlaynkii dadka aan u dhalan Soomaaliland ee gobolka ku nool taarga cid gaari maaha oo gaar loo ifinay dadka Soomaaliland u dhalan ee aan lixdankii ka israyn baa dhammaan waxaa la yihahda ka bixan dalka wixii aan sharci kuseen dalkani waa dal madax bannaan oo xora oo Soomaaliland la yihahdo dalku qofku sharcigu ku joogi karaa sharci dowladdu bixisay wuu ku joogi karaa laakiin qof sharci darro ku joogi karaa ma jiro ciidamadu waxay maanta ku amray qof kasta oo bilaa sharci ku jooga hadduu yahay Itoobiyaan iyo hadduu Soomaali kariya iyo hadduu dal kale ka soo galay xor ba waa soo qabanaysa sharciga loo keenaya sida ciidamada farayna waa saas wey gobolka Sanaag waa gobol ballaaran waxaa jooga dad badan baa ku nool miyigiisa iyo tuulooyinkiisa tuulo kastana waa tegayna geed gaaban iyo geed dhuub waxaanu fulina inaan qof Soomaaliland sharci darro ku jooga aanay dhicin wixii dad haysta ee la warwareegaya ee cid kale weeye adeer gobolka hayba xarunta gobolka aanu degandhe guddoomiye gobolka waa jooga taliye qaybta waa jooga waxa weeye wixii sharci dalka haysta waa la joogayanay laakiin wax bilaa sharci lama ogolaanayo dhanka kale barasaabka xigeenka gobolka Sanaag ahna kusimaha barasaabka gobolka ayaa ciidamada ugu maad celiyay fulinta amarkani dawliga ah isagoo sheegay in sidoo kale ay ka raysteen hubkii magaalada lala dhex wareegi jiray iyo maandooriyaashii qarsoodiga ahaa ee la soo gelin jiray gobolka Sanaag waxaynu horta gudanaynaa waa waajib qaran waa waajib ka soo baxay xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland guddiga hoggaaminaysa hawlgalkan waxaad ogtihiin waxay fadhidaa gobolka Sool magaalada Laascaano guddigaasi waxa hoggaaminaya wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin innagu gobol ahaan waxay nagu waajiba ama amiirta ka soo fulaysa heer qaran inaynu fulino gobol ahaan iyo ciidan ahaan cidda ay xukuumaddu ku diirsan tahay ee adeegsanaysaana waa ciidanka cidda wax fulinta lihina waa ciidanka waxaan aadi ka mahadcelinayaa sida wanaagsan hadda ciidanka bilays ku shaqeeyo ee gobolkii waxaanu aad iyo aad uga raysanay qoryihii magaalada la dhex sitay baabuurtii qoryaha lagu dhex sitay khamrigii wareegayay waxaanu meel dheer gaarsiinay in ciidanka bilayska ee gobolka Sanaag maanta jooga uu yahay kii loo baahnaa waxaanu rajaynaynaa fariintaas in madaxweynaha gaadho 14-kii cisho shalay ku ekayd maanta waajibkeennu wuxuu yahay inaynu qabanno cid allaale ciddii aan Soomaaliland u dhalan inaynu qabanno cid allaalay ciddii aan sharci ku joogin dalkan waxaad waajib u haysataan inaad qabataan
وينو قوانا انا دل كانوا كم سافرين حكومة السومالي لانا يا قوان كان الرافتان كاو قادة تيارما امني اوغيد ولو اي عمبارين عالم يا كلاكولان تي نظام كلهم مري رافكي لقب بلابي مقالة اللاس عانود السومالي لان